kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka tirsan xildhibaanada haweenka ee dowladda ku meel gaarka Soomaaliya ayaa waxay uga hadlayeen sidii haweenka ay kaga qayb qaadan lahaayeen hoggaanka dalka ayagoona sheegay inay u taagan yihiin inay isu soo sharaxaan jagada guddoomiye ku xigeenka koowaad oo ay sheegeen inay u taagan yihiin xilligan xildhibaanad aamina Umar Jaamac oo iyadu u sharaxan jagada guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa saxaafadda uga warbixisay waxyaabihii kulankoodu ku saabsanaayay ajadeena maanta aniga aan quraacda u sameeyay horta waxaan ahay musharax kursiga labaad ee baarlamaanka ajadeena shirkuna maanta wuxuu ahaa ka qayb qaadashada haweenka kaalinta hoggaanka dalka taageeridda musharaxiinta xildhibaanada haweenka ee u tartamaya hoggaanka baarlamaanka dhismaha iyo dib u habaynta iyo furidda xafiiska kookiska haweenka ee muqdisho baaq loo jeedinayo xukuumadda inay ka qayb qaadato gacanna ka siiso haweenka arrimaha dhismaha kookiska siisana taageero siyaasadeed dhaqaale iyo mid moraalba sidoo kale madashii kulankaasi ayaa waxaa ka hadashay xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiri oo iyadu u sharaxay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyadoona sheegtay in haweenka ay door ku leeyihiin hoggaanka dalka isla markaana ragga looga baahan yahay inay garab siiyaan haweenka sanadkan waxaan ku wada taaganahay dhaxan wax soo dooranay in nala doorto raggeenna dhaxan ugu hiilinay u garab istaagnay inay hoggaanka dalka iyo haddii ay noqoto heer xukuumadeed iyo heer baarlamaanba iyo kan qaranka Soomaaliyeed hoggaanka qaranka Soomaaliyeed marka maanta waxaan ka sugaynaa haddii allah awoodda la ogolaado kaalimaha aan isu soo tagnay in nalagu hiilin doono xildhibaanada mudanayaasha walaalaheenna saaxiibadeenna sharafta leh baarlamaanka federaalka maydanka haddii allah awoodda la ogolaado intaasaan rajaynaynaa waxaan si taxadar leh uga codsanaynaa in ay noo dhowraan iyadoo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu wax doorto si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay xildhibaanada haweenka ee dowladda ku meel gaarka Soomaaliya ay shaaca ka qaadaan inay u taagan yihiin xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo kan labaadba waxaana la garanayn in sida loogu dooran doono amase ay ugu soo bixi doonaan doorashada lagu wado maalmaha soo socda in lagu qabto xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed Faysal Cabdullaahi Maxamuud warbaahinta dhacdooyinka magaalada Muqdisho